بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan joognaa magaalada Hargeysa oo aad u barwaaqaysan dalka intiisa badan kala siman tahay. maanta taariikhdu waa 13 Ramadaan 1444 hijriyada oo u dhiganta 4 bisha Abriil 2023 taariikhda miilaadiga. waxaan jeclahay halkan xoogaa aad u kooban oo aanu iga mudnayn laakiin tii geerida kadiska ay ku timid ay kalifayso ereyo kooban oo aan rabo inaan ka idhaahdo geerida ku timid shalay oo ay taariikhdu ahayd 3 مرحوم عبد الرحمن عبد الله فارح ولو يقاني خالد لو نشري لو يقاني أما كوعان هاي كوعان بحي إنا قري برواقو أما عبد الرحمن قري برواقو شريكو غيرو دي مغادة هرقيسا نحريستي جنة إلهي كورابيو marka hore aan ilaahdo ilaahay samiri iimaan ka siiyo qoyskii xaaskiisii caruurtiisii walaaladii qaraabadii ugu dhaweyd eheladii asxaabtii muwaadiniintii ay fikirka iyo suugaanta iyo qalinka iyo qoraalka ay wadaageen iyo dhammaan intii taqaanay ee ku hirin jirtay qoraaladiisa iyo aqoontiisaba isagana ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. cabdiraxmaan guri barwaaqo beri dambe ayaan anugu bartay laakiin tii aqoon fiican ayaanu lahaa qoyskooda. waxaan xasuustaa 1958 waxaan ku jiray elementary biyo dhacay oo markaa la dhisay sanadkii ugu horreeyay ardaydii ugu horreysay gashaa ayaan ahaa. dabeedna markaanu sanad ku jirnay waxa berberana looga soo bedelay walaalkii maxamed cabdilaahi faarax oo berberaawi markaa ku yimid iskuul laakiin tii loo yaqaan aan u bixinay markii dambe fani naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo. waxaan aqaanay walaalkii Salmaan oo dhakhtar ahaa isaguna dhintay naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo. cabdiraxmaan baa i xigay sidaas ayaan qoyska aqoon aan badnayn ugu lahaa. cabdiraxmaan guri barwaaqo taariikh nololeedkiisa oo dhan dhalashadiisii sanadkii iyo intan yar caadiga ah ee dadku ay ka waramaan waxa ka akhrisan doontaan mareegaha iyo baraha bulshada. waxaan rabaa waxoogaa yar inaan ku hakado cabdiraxmaan qofka uu ahaa. cabdiraxmaan waxaa nin aqoon-yahana oo ku xeel dheer qoraalka. waxaa nin aqoon-yahana oo cilmi baadha oo aad looga yaqaanay baraha bulshada iyo meelaha dadku ay ku xidhiidhaan. waxaa nin lagu bartay qoraaladiisii buugaagtiisii faraha badnayd ee uu qoray ay mahadhe iyo sooyaal iyo in badan oo kale ka mid ahaayeen. waxaa lagu yaqaanay cabdiraxmaan qoraaladiisii taxanaha ee gorfaynta ahaa ee ku gorfayn jiray buugaagta ama dhiganayaasha kale ay dadku soo saaraan. cabdiraxmaan waxaa lagu garanayaa taxanayaashiisii faraha badnaa ay ka mid ahaayeen bara abwaankaaga oo kolleyba uu ku soo qaadi jiray inta badan abwaanada Soomaaliyeed suugaanyahanada gabayaaga. aan kasii xasuustaa taxanayaasha kuwii ku soo qaaday Axmed Ismaaciil Diiri Qaasin Cabdilaahi Suldaan Timacade Muuse Galaal oo si aad u la yaab leh ugu sheekeynayay uguna la fagurayay qaabka ay wax u curiyaan iyo curintooda iyo hal abuurkooda. cabdiraxmaan guri barwaaqo waxaanu ku xasuusanaynaa sidii ugu foognaa
waqtigiisa intiisa badan ugu bixin jiray cilmi baadhista Soomaaliyeed ee kala duwan buugaagtiisii eray bixinta kombiyuutarka oo la yaab lahayd oo markaad buugga yar soo qaado yani qiimaha uu leeyahay iyo siduu soo helay ereygii Soomaaliga ahaa isagoo isticmaalaya dhaqankii gaar ahaan kii raaxatada iyo eray bixinta casriga ah ee kombiyuutarka. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxa kaloo lahaa waxyaabo uu la wadaagay hal abuurkii kale ka horeeyay fara badnaa oo kamid ahaa Cabdilaahi Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay Cabdilaahi Qarshe. dadku Cabdilaahi Qarshi ay yiraahdaan laakiin aabihii baa loo jeeday Qarshe, Cabdilaahi Qarshe, oo aynu ka soo qaadan karno fankii magac bixinta markaynu midalan heelooyinkii tagno qaabkii oo Cabdilaahi magacyada ugu bixin jiray aynu soo qaadan karno ciil iyo nuul iyo aroor iyo magacyadaas iyo sidii isula heli jiray codka iyo dhawaaqa iyo isula heli jiray magac bixinta. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxaanu ku garanaynaa qaabkii uu waxyaabaha qaarkood magacaabtay. waxaan soo qaadan karnaa tusaale mareeg buu lahaan jiray la oran jiray halgeri. mareeg wax lagu qoro oo taariikhda iyo suugaanta iyo lagu lafaguro oo cilmi baadhis lagu sameeyo ayuu lahaa. halgeri buu bixiyay. waad garan kartaa fanka iyo farshaxanka ku jira xidhiidhinta ereyga ugaadhi ka tarjumaya iyo ereyga aqoonta iyo waxa lagu qabanayo aqoonta iyo cilmiga ka sheekeynaya. waxaan soo qaadan karnaa sida igu maqaalaa inuu madxafkan la yiraahdo Sarian uu magac bixiyay. siyaabo badan baad u qiimeyn karaysaa oo erey dhiman lahaayo ka bixilaafka waad soo nooleysay. dhaqan cusub oo hor la ayada caruurta iyo daayirta soo koraysa bartay. farshaxanka iyo fankaana wuu lahaa Guri Barwaaqo. qof caadiya ayuu ahaa si caadiya u nool. door la yaab la ka soo qaatay barbaarintii iyo korintii jaamacadaha gaar ahaan waxaan soo qaadan karaynaa jaamacadda Hargeysa oo macahadkii Gaariye ee afafka macalinka ahaa waxaana ka dhigi jiray siduu ugu jiray dhalinyarada ugu dhex jiray siduu ugu dhex jiray mujtamaca. waqti aan badnayn ayuu ahaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan intan Muuse Bixi xilka hayay markii uu qabtay wax badan muu joogin. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo sidaas ayaynu ku sagootaynaa. taariikh badan oo maguuraan ah ayuu inooga tagay. hadii gooraale dadku markay dhintaan inuu xabaalaad u taaganay iyo ciidii wax ku lahayd saamax iyo ayaynu isku niraahnaa. waxa ugu weynay qofku uu dadka kala tagaa markuu dhinto ee xaq ku yimaado waa wuxuu maskaxda ku hayo ama wixii xusuus iyo taariikh uu hayay ummadda. Cabdiraxmaan in badan intii uu kari karayay uu ka tagay baraha bulshadu kaga tagay kombiyuutarkiisu kaga tagay buugaagtii buu kaga tagay meelo badan oo dhiganayaa leh ayuu kaga tagay. inagamuu tagin Cabdiraxmaan dhigaaladiisii iyo qoraaladiisii ayaa inala jooga oo inala yaala oo ay dumadeena tahay inaynu xil iska saarno oo aynu ururino oo aynu isu geyno oo aynaan kala filqin oo aynaan kala tuurin oo aynaan kala daadin. qolkii uu Cabdiraxmaan ku jiray ku shaqeynayay wax badan baa yaalo oo ku duugan oo ay tahay in la habeeyo oo ay tahay in la ururiyo oo ay tahay in si qiimo leh
oo israacsan la isu raaciyo oo loo raseeyo. waxaan u baahannahay inaynu cid u saarno aynu waxaa ilaalino oo aynaan cagta ku raacinin oo aynaan dhaafinin waraaqahaasi sidaa ku lumin, taariikhdaasi aanay sidaa ku lumin. waxaan xasuustaa 1980kii ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo markii uu Muuse Galaal dhintay Muqdisho in guddi loo saaray qoraaladiisii iyo wixii uu ka tagay oo muddo ay shaqeynayeen tafaasiil badan ay ka qoreen oo guddi document ay ka soo saartay wixii uu dhaxal ka tagay Muuse Galaal. waxaan xasuustaa buugaagtu qabyada ahayd ee aanu daabicinay markaa uu ka tagay ahayd 16 nin iskii xusub barayna uu ahaa Cabdiraxmaan waa uu ka soo xagi jiraayo ninka waayaha nololeed qurbaha ee Khaliijka ama Sacuudiga ama ku noolaa Kanada inta badan fursad u helay inuu la falgalo mujtamaca ayirtiisii ayuu ahaa. wixii uu ka tagay inuu inoo yaalin waxaana inooga baahan yihiin sida ugu doorka roon. waxaan la hadlayay 4 habeen ka hor intii aanu dhimanin. waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan halkan idinka ogeysiiyo ama idinka sheego inuu Cabdiraxmaan dhammaystiray buugiisii ugu dambeeyay oo ahaa halkuu dhiman falcelinta beenihii laga faafiyey buugii Sooyaal oo dhawaan soo bixi doona haddii eebba idmo. wax isaga ugu hadhay aanu jirin ee waqtigu ku simi waayay laakiin tii ka dhammaaday isaga. sidaas ayaynu Cabdiraxmaan ku sugootaynaa oo leenahay fi amaanillaah. naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo inagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. wixii uu dhaxal inooga tagayna ilaahay haynaga dhigo kuwa sida ugu roon uga faa'iideysta. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim dhammaantiin.